wanaagsan idil ahaan tiina waxaan ahay ciidruus iimaan waxaan kala soo hadlayaa tiin ku soo dhawaada tiintiina tooska ee baahinta wararka habeenimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku baaqay guluf colaadeed oo ka dhana kooxda al-shabaab kaasi oo looga saaraya deegaanada weli ku jira gacanta kooxda maamulkooda maamulka galmudug oo dowladda soomaaliya ka codsaday in ay garab ku siiyaan la dagaalanka kooxda al-shabaab dowladda kenya oo doorashooyinka madaxtinimo ka hor adkaynaysa ammaanka goobaha u nugul in ay ka dhacaan qulqulatooyin sababi kara rabshado siyaasadeed qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goor dhow baahinteenna habeennimo ku daawan doontaan u diyaargarowba